aynan luqadda ku hadlayn haddana luqadda kale ee isla categorygaas la maamulo inaad arbaxay noodiga luqadda ku hadlo maxay sheegay inaad halka maxay sheegay waxa jira waxa jira sidoo inaan taaba ku hadlay waxa jira tulamida sugada waxa jira tulamida wajaray joogaan oo boor may joogaan oo gabi leey joogaan oo burxay joogaan oo hargeysa joogaan millionaires ana radan kontra gabar la tagaa ama buura sheekh la galo ilaad idinna la in maayo godobna idin ma haysa kale laakiin waxaan doonayaa inamadayda xishanana moofadu ku jiro la waliba lacagaysa kuwa lacagaysa way waliba oo waliba xasan sheekh isku wada xigaan oo reerkiisa emin weyn taa hadar waa xasan weyn maxamuud loogu geeyay meelaha buuri sheekh loogu geeyay ama abkaar iyo muxuu ahaa loogu geeyay abdaal iyo loogu geeyay meelaha halka waa isma lagu daray marka taasina macnay noqonaysa ayo waqtiyadan luqadda la fahmi karayo ee maqaamkan iyo maqaalka sanadkana waa ka mid cibna kuma qabna cayna kuma qabna haddayn raadar dawan waysana kuwana ha laga soo saaro godka aad baan islaamaya intaasan usoo waxaan filayaa muhiimaddu waxay tahay horta ujeeddada weynaynu waxa weye dadkeena inaynu gaashino weliba yar isbedelkan lagu sameeyey waxa weye taariikhdii la mara hawaabiyey waxyaalaha la maleegayay ee 24 saacadood ka socda twitterka marka arrimaha muhiimadda fahanka muhiima iyo in dadku ujeeddada waxa loo wada ay fahmaan marka ku soco waxaan siinayaa sacad baa soo noqday sacad maxaad ku daraysaa sacad aadan may maqashaa haddaan sacadi maqlin muniir aad wax miyaad ku daraysaa anugu waxba kuma darayo waxaan anugu inaan ka hadhadlo ayaaba ka yiqisoonaya ma garatay waayo qof noolba wax laga sheegsheegaa anig nimankaa ha ii dilaan inay ii dilaan baan jeclaan lahaa oo ay dilaan 5 nin sheekadu way macaanaanaysaa hadday 5 dilaan ilaahow 5 dilaan amba mid ka mid a haddii dilaan xitaa kayimika tuhunsan yihiin ay leeyihiin waa dilaynaa meelo badan oo ay kaga wanaagsantay baa jira waxyaaba aad adigu shar u haysato khayr kuwaa baa wanaagsan maogta marka anugu kamaba dayrinayo marka waxaa kaarbashkaana ina la googoosto wax yidhaahdo midiya waxu marmariyaan ma jecli lasoo hadalqaadkooda waxa waa la ignoraa waxaa naga baydhay waa la ignoraa marka anu shaqan ka baxay imika waan idin salaamayaa muxuu ahaay ilaahay balankeeda khayr bay noqonaysaa dhowre ciidda jugle marka khayr bay idin rashiinaya dhammaantiin aad baa idin salaamayaa waad mahadsantay iska shalad iska gurigaaga iska tago iska naso mawduuca muhiimaddiisa waxay ahayd waynu ognay last 2 years bay kasoo hadlayeen hableheennu oo wallaahi waxyaalo badan oona de weligey qalbaaban ka maqlay marka ay genocide ka tahay 10 kiishay ay sheegeen waxyaalaasi looga hortagin karo waxyaalo badan ay sheegeen oo dhacayna way jiraan genocideka waxa u haysataa oo keliya qofka lagu dilo waxaa jira 9 genocide bay sameeyaan ka waxaa jira qalbiga lagaaga sameeyo oo waxaa garanay wax soomaalinimada kaasa xitaa nagu jira oo siyaasiyiinteeni iyo eliidkeeni oo xitaa ka hadlaya oo leh ayaan arkaa waa qaybo badan buu genocideku ayuu u qaybsamaa ma garata marka manipulation baana lagu sameeyey marka wax badan shaqo badan bay noo taalay aynu wax qabanno intaynu hadalka iska dayno waad mahadsantay ten stages baa jira insha allah de waa kii xadiiska rasuulku ahaa waxa haddaad qaca wax kaga qaban karayso kaga qabo haddaad af kaga qaban karayso haddii kalena ka aamusbahay laakiin iminka afkii baynu wax kaga qaban karnaa waan umalaynaya inagu maadaama inaan meeshii joogin aynu qacanta kaga qaban lahayn marka de waa fiicantay barnaamijyada noocan oo kale siciidna waxa umalaynaya wuu naga mashushay anugu waxaan rajaynayaa in mar laysu kaashado oo dadka waxaan u kacaa inu inaguna noqono garba inuuna caawiya inta badan badan waxay nagu jiray isla weyno wixii dhacay ka yar faana oo u haysta ilbaxnimo inuu qofku ka faano wixii loo geystay ma aha wixii lagu geystay hadha tolaa waxaa ku badbaadaya jiilka dambe
adiga naftaada ku badbaadaysa waxaad noqonaysaa een muxuu aha qof tee wax weey arintaa laga baqo wax weey arintii hore la sameeyay baa la xusanaya laakiin hadan dhig aan dhig weyn waxa dhalka u reebay waa siciid siciid ku soco igala wareeg walaa yar mashquul yahay adba ku salaamayaa aad iyo aad baad umaasantahay dadka waxaan maanta u sheegaynaa raal noqdo in badan maran ka maqnaa dadka maanta waxaan u sheegaynaa waxa la yiraahdo accusation in mirror in badan waxa ku celiyso ka hadashaa adna iyo tiimkeeda aad u soo akhriyay accusation in mirror by definition mel si fudud aad uga wada heli kartaan oo dhalinyaradu ay ka akhri karto even haddaad baashan la yiraahdo encyclopedia la yiraahdo wikipedia aad akhrido waxay soo dhigayaan definitionka aan idin akhriyay bas accusation in mirror bay yidhaahdeen oo loo soo gaabiyo aim also called by that in mirror politics mirror propaganda mirror image propaganda or a mirror argument is a technique or hub often used in context of hate speech incitement or hub law isticmaalo in lagu fidiyo kicin umadeed iyo naciibaasho dad la nacay in lagu hirgeliyo iyadoo la qarinayo oo la kaarteenayo where one falsely attributes one's own motive taaso dadkan doonaya inay dadka kala laayaan ama dhibaateeyaan ay ku wanjalayaan waxay iyagu doonayeen kuwa inay laayaan ay doonayaan inay sameeyaan dambiga aad doonaysaa inaad gashaad oranaysa kii aad ka galeysay baa leh ya marka waxay dhahdeen it has been cited along with dehumanization ka as one of the indirect or cloaked forms of incitement to a genocide, which has contributed to the commission of a genocide, for example, in the Holocaust or the Rwanda genocide, by invoking collective self-defense. Accusation in mirror is used to justify genocide, similar to self-defense as a defense for individual homicide. Marka la soo gaabiyo accusation in mirror ka waxaa loo isticmaalaa si qiil loogu sameeyo dambiga la yiraahdo genocide oo ama la galay ama imika la galayo. Genocide ku waa maxay? Waa geno iyo side waa laba kelmadoodo lasu keenay. Jiinka waa taqaanaan oo jiinku waa isirka qofku uu ka samaysan yahay hiddisidaha qofka ama wax kale oo noola ah oo aan bini aadan ahayn jiin baa la yidhaahdaa. Sidena waa bt side maxay side waad aragteen cayayaanka marka la buufinayo beeraha sun dabar goysaa lagu shubaa marka sayrku waa wixii faacasee sifeeya dila jeermiska dila isir gaara marka la sifeynaya genocide la yidhaahdaa marka accusation in mirror-ku wixii aad doonaysid dad inaad ku samayso ayaad ku eedeynaysaa iyagu inay sameynayeen matalan imika faisal rooble xasan sheekh ninka la yidhahdo cabdiraxmaan shakuur waxay ku eedeynayaan dadka reer somaliland guud ahaan si gooniya waxay u daba socdaan dadka la yidhahdo reer sheekh isxaaq laba arrimood bay ku eedeynayaan inay dhibaatada Soomaaliya ka jirtay ay ugu horeyso ururada argagixisada ee Soomaaliya jooga in Somaliland ay ku sameeyneysay iyaga oo laynayso qarxinayso dhibaateynayso soo dirto dad arintaa ka shaqeeya gaar ahaan dadka reer sheekh isxaaq la yiraahdo laba nabadgelyo inay waayaan siday dayag u dhigayaan iyo dowladnimo shaqeysa in ay sabab u tahay cadaw shisheeye oo waddan Soomaaliya la yiraahdo u diidan inuu intaa helo dadka cadawga u hor socday u adeegaana had iyo jeer inay yihiin reer sheekh isxaaq dadka la yiraahdo sigooniya marka hadday doonayaan inay nabadgelyo iyo dowlad hesho dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed siday u dhageeray geeska Afrika ku nool waa in cidda u diidan arintaas oo reer sheekh isxaaq meesha laga saaraa marka incitement waxay sameynayaan dadkii geystay isaaq genocide ma wada xumayn askari iyo dad dababaran iyo ma wada ahayn dad lagu qanciyey dadkan khatar bay kugu yihiin waa in meesha laga saaraaba kamida kuwa ku dilaya meel waloo genocide ka dhacayna saas la sameeyaa marka waa cilmi la darsay oo la qoray imika laba tusaale soo qaadanay maanta waxaa jira sideed dhalinyaro tiradoodu tahay oo aviation expert ahaa oo Soomaaliya qaarna ay dishay laba nin way dileen inaanay muqdisho ku dileen inay garowga ku dileen laba ama saddex bay dileen intii kalena way xidheen oo waxay ku eedeynayaan raggaasi inay raggaa laayeen
isku dambi bay u haystaa Soomaaliyo ah inay yihiin dad reer Soomaaliyana oo u badan reer Sheikh Isxaaq oo cilmigan aviation ka yaqaana gacantoodana galay inay laysay saasi ku dilaysa. All right, maybe they are in folk Soomaaliyano hawadi la qabsatay talaabo qaadi maybe laakin intaas uu dambigu ma laakin Soomaaliya ma sheegayso sababtay u dilaysay carruurta ee waxay leedahay u fiirso Soomaaliland baa laayna soo ka badbaadinaya waxay tiri saddexdi aan dilay kuwan kaleen xirxiray baa dilay waxana soo dirtay dawladda Soomaaliland oo tiri laaya marka Allah u naxariistay dad wanaagsan bay ahaayeen bay leedo aniga ii shaqeeyay ku ila laayay oo ku idu dishay ee maidkooda ay ka saartay refrigerator ka soo dhibaataysay ay leedahay Soomaaliland baa dishay kuwan kale u soo dirtay marka accusation in my rabal la dilki iyada wada eedina Soomaaliland bay saaraysa you understand what I'm saying waxa kale sameeyneysa Soomaaliya hadu fiirso imi ka Faisal Roble ninka la yiraahdo maanta su'aal ku soo qaadanay shan inano dhalinyaro ah oo reer Soomaaliland oo ay dawladda Soomaaliya iyo kooxda Faisal Roble kamid yahay ka kaxeeyeen Soomaaliland ay sawiradooda soo dhajiyeen waxay raadeen ururka shabaab ay ku beereen marka ashabaab inta badan waxa wada ayay raahdeen dad dhalinyaro ah oo aftahana oo gabaya oo suugaanta yaqaana oo wax la baray Soomaaliland wax bartay oo loo soo diray Soomaaliya ayaa argixisada shidaal wax saas sheegay Faisal Roble yaa kixiyay dhalinyarada ubadkoodii iyo dalkooda waalidkood ka kixiyay Faisal Roble iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shakuur wayna ogeyn markay kixiyeen iyo siday u qaabileen iyo say u sareen inamada imika inay ku biireen ururiye in kale inagu ma garanayna iyaga sheegay Soma ururku ma Soomaaliland buu ka hawlgalaa mise Soomaaliya Soomaaliya ka hawlgalaa muxuu Soomaaliya uga hawlgali waayay Soomaaliland ma ogola Soomaaliya iyada ogol madaxdii ururkaas ee dawladdu ah imika Soomaaliya wasiir iyo madaxweynayaal iyo ka dadkii sameeyay right iyada sameysay ida ku shaqaysata waxan inaga inagu eedeynaysa inamadaasi dambigay leeyihiin baa ah inta uu sheegay Faisal Roble inay dhalinyaro reer Sheikh Isxaaq u badan ama Soomaaliland guud ahaan ka yimid daayir aftahana wax bartay intaas lagu dilay dambigoodu waa inta labada dambiba u fiirso kan dhalinyaradan hawada ka shaqeeyay dilaysa Soomaaliya waxay leedahay Cabdi Nasir Muuse Dahable iyo dhalinyarada kale waxay u adeegayeen koox Soomaaliya meel kamida sif sharci darro xuug ugu haysata waa Soomaaliland iyo dawladdeeda oo ku xad gudbaysa air sovereignty jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya hawadii ay Soomaaliya iska lahayd qayb kamida koox qashqashayso sharci darro bulcada ay kuun u adeegayaan marka dambiga dhalinyaradan ay ku haysato sidoo kale waxay u haysataa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi iyo baarlamaanka iyo kulligood xisbiyada aniga iyo adiga dhamaantiin way noo haysataa ma baraarugsanaa dadka elite-ka ah iyo madaxda Soomaaliland waxay moodayaan inay dhaqan iyo birimageed iyo burdhu badhaab ay ka shakeynayaan Muuse Bihi buu yidhi ninka la yiraahdo Jawaari oo baarlamaanka ahaan jiray iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxay yidhaahdeen waa in la qabtaayo maxkamad saarna sida ay u qahaystaan inamada maanta aynu u hadlayno ay madaxweynaha Soomaaliland rabaan inay u qabtaan isna wuxuu oranayaa waan cafiyay lamaba haysta waxa dhacaya wixii ay nagu sameeyeen baan cafinay haddii imika diyaarad isagoo Kenya u saaran ay la yara dawaqdo meel qasab noqoto inay fadhiisato Soomaaliya kamid ah Soomaaliya way qabanaysaa way dilaysaa Muuse Bihi xaggooda dambiilu ka yahay markaas laga yaabaa inuu fahmo markuu gacantooda galo xaaladu halka ay taagantay inta ka horreysa maalinna waan cafiyay yiraahdo maalinna genocide bay maalinba ruwaayad ha ka dhigtaan sidoo kale waxaad ogaataa ragga maalqabeenada ah ee lacagtooda Soomaaliya ugu adeegaya isla idinka raalliba idinka tahay iyagii bay ku bilowday imka well remit iyo dahabshiil inankii xanuunsanayay uu wal rimid mulkiilihiisu damcay inuu isbitaal geeyo Soomaaliya maxay ugu diideysay in isbitaal la geeyo way dilaysaa marka ma isagay jeceshahay ma isna way dilaysaa isagu markaa Daaris baan maal gelinayaa xamar iyo Kismaayo ku guuleystay maxaad u maal gelinaysaa Daaris Soomaaliland inay ictiraaf heshay ka nabad gasho Soomaaliya lacagtaada ku bixi
dabshiil waxaanan imka wali hubin baa la sheegay isna sidaas oo kale inay faldambiyad ku sameysay Soomaaliya waxad ogaataan lacagtooda inay xuq kaga qaadaysay igana dilayso maalinta ay Soomaaliland dowladnimadeeda gacanta u galiyaan Soomaaliya markaasay baraarug doonaan so ina indab deero ma ahayn ki dilka ugu xidhnaa 48kii burco ina dabshiil iyo ina Ismaaciil miyey ka xagga Soomaaliya ka karaamayriin iyagaaba maamul iyo burcay hargeysa maalinta hayay maalinta dilku xukumay ragay dhadeer kamid aha ina Umar Artiso aabihi ma ahayn ninka dilka u xidhnaa aabihi ragay ligidka ahaa ee Soomaaliland markay xorowday dhalinyarada ay siyaasadda ku jiray buu ahaa isagu inuu Soomaaliya taga Soomaaliland xoro yidhaahdo sidii aabaybaan ayaan in lagu sameeyaan dooniyada ma aha iyo kuwa kale lamidka elite-ka Soomaaliland waxay u haystaan yani arrimahan ma garanayo ma waanay fahamsanayn ma waa wali wacyigeenu fariintu xitaa space-kan gudbilaada space-kan aan imka 4 saacadood iyo dheeraadka wadnay ku celinayno fariintii dadka wali galow galowbay ku tahay aqligooda wali ma galin sidee uga hadlayaan baan dareemayaa markay mayga qaataan dadku xaaladu khatarta jirtaa way ka balaaran tahay intanaynu moodayna maaha waxa jira arrimo waaweyn oo Soomaaliya imika ay awood u laaday laakiin u qorsheysan inay sameeyso ay cadahay oo dariiqii ay ku fulin lahayd ay falowgeeda haysay ku jirto ayaa jira waxa si haday fulaan adigu aakhirad joogta adduunyo moogid wadaysay marka xisaabta aakhiro umbad Soomaaliya ku sugi doontaayo de maxkamadda Ilaahay un baad ku sugeysaa laakiin adduunyada way ka masaafirinaysaa haddii doonaysaa in dadkani noolaadaan oo nabad galaan imika dunida joogtaa in aqliyeysto wax fahamtaan loo baahayn Soomaalandro yaa arintaasi halisteeday leed wax ka qabashadeedu awoodeedu waynu leenahay maanta waxa la doonayaa saddexdii sarkaal ee dawladda oo hadlaya maanta soo baxay inay arintana ka hadlaan oo sidan uga hadlaan yidhaahdaan Soomaaliya waa accusation in mirror waxay wadaa waa genocide waa gardarro waa aggression Soomaaliland inay dahay dal madax banaan oo iyadu ay laba dambiyo caalamiga galeyso ah foreign occupation iyo expansionism based on aggression inay wado inay dadka u sheegaan dacwadeedii inay diyaariyaan oo adduunyada meel ka garnaqaa jirta arintan maalkii iyo maamulkii lagu filin lahaana ay la yimaadaan lacag bay u baahan tahay iyo arin waxani subaxii inta iska soo istaagtaa dad af Soomaali ku cabatood wax iska tirtiraahdo anigana ku dhaama intan dadka u sheegaya adduunyadu ma fahmayso imika hadii waxa aynu ku hadlayno reer Soomaaliland madax iyo mujaahidiin la dhageysto wax lay nooga garaabo oo aynu macnaleyna sheeginaaba ma jiraba in fact marmarka qaar kood Soomaaliya inay saxan tahay waxa ay sheegayso baynu si dadban u sheegaynaa ya dambiyada ay nagu eedeynayso Soomaaliya waxa kamid ah secessionism waxay xalaashanaysaa dhiigaaga iyo boobkaaga iyo dilkaaga inay dunida kaga hesho garawsho iyo garabay rabtaa waddan Soomaaliya la yiraahdo gobol kamid bay kooxi doonaysaa inay la go'do waa sharci darro adduunyada marka ila qabta oo inaan edbisto waddanka isku hayo igu taageera hadii waa beenteed la oran waayo iyada lagu taageeraya marka dilkaagi oo garowsho wata ay diyaarinaysaa marunteed baa waana been waddan madax banaano la yiraahdo Jamhuuriyadda Soomaaliland ayay rabtaa intay xadkiisa kasoo talawdo inay sharci darro ku qabsato dadkiisana baabayso waa dambi caalami ah dunida haddii taa ku qancaysay fahmaan waa laga qabanaya iyada dambiila waxa loo leeyahay joog xadgudub baad wadaa damacaaga kuuguma heelinayno marka wax ku siman inaad isdifaacdo oo runta adduunyada u sheegto haddii gabsanaato tiraa ma garanayo maalinba gideerban madax la doonan qaybad ku leedahay waxa kugu dhacaya always wax u baahan in jaamacada loo galo oo lagu dawaxan maaha intan aynu isku sheeginaayay la rabo inay waliba elite ku fahmaan waa arrin miriqab iyo faham koobanun u baahan
iyo xogoo yar oo la akhriyo inta yar dhimka ku sheegaya dad isha mariso oo kabiir yahay si ku jirta maaha cilmi anigu aan daalacday oo dadka baraya maaha waxa bab lagay meesha yaala iyo hablaha aan ka dhageysanayay ina baray intaas uu weyn intaan anigu gudbinaya adiguna wad iga si aqoon badant oo iga si access badant oo iga waqti badant ya marka shabeelo farriinta space-kan aan marinayay taas ay ahayd hadii aan sida loo fahmin oo si kala la damco in loo dhigto waxa ay Soomaaliya sameynaysa dariiq kasta oo kale kuma badbaadayno arintan u marno waxay si sahlaysaa un inay gaadho danta ay Soomaaliya leedahay ee dulmiga ah dariiq qura ee arintan aan wax kaga qaban karnaa waa inaynu sida saxda una fahanno sida saxda aan uga hawlgalno kaliya joosh kale ma furna gubbana hayo waan ka gabanayaa iyo dambiga waan saamaxayo mala arintaas ma hayo islaam inta aad murmaysay dafirsan tahay ee tahay denier of the genocide iyo aggression of Somalia oo dhan iyadu way si miciyeysanaysaa oo way si xalaashanaysaa way si diyaar garoobaysaa ku deynmayso Suciido su'aal ma ka weydiiyey halka? Ha. Ag Suciido simple weeyaan marka aad imika sidoo u dhigayso waa fududtay laakiin su'aasha meesha taala waxay noqonaysaa Muuse Biixi iyo lodkiisu oo ah kuwii la dagaalamayay ogaana markii Umar Carte iyo Ismaaciil Cali Abubakar iyo magaranaysa in ciyaalba la xilayay ee wax weeye jeel ku booqanay sidee bay u dhayaarsadeen arintan uga dhigan oo gobnimadii waxa uu sheegay waa bay ogaayeen wixii dhacay qiil iyo excuse ma hayo waxaan ku barahan nimanka soo dhaahdo garowshay kulliin maadaama ay ahaayeen baad dhibanayaashi arintan ay qabsatay maanta nool yihiin ma hayo qiil ma hayo khald iyo dambi ay jiilalka soo socda ka galayaan weeye oo wixii iyagu ay ku tabceen dhibaatada aad aragtay ay ka gaadhay ayay fududaynayaan in ubadkooda mashaakilkii ku culus ayay u diyaarinayaan inuu qabsado ma fahamtay marka waxa la doonayaa daimka inagu dad waaweyn baynu nahayo iyagu beriga way naga yaryaraayaan ba in fact maanta inaynu ogolaano in la soo celiyo wixii halista ahaa maaha ya commitmentkaasi markaa dee qof waliba naftiisa la xisaabtamo sida ay inooga goonaanayso ama inu uga howlgalayno ayaa muhiim ah in la fahmo mar walba waxaan ku soo celinayaa oo ka digayaa qofka u qaata in aanu sidan warkiisa u cadayn karin ama adigu gooni iskaga sasab reer Soomaaliya oo fariidnimo muuj waxaa tusaale ku qaadataa dadka kuwa hawlgalaya Soomaaliya u tagay weeye raggan aynu ka hadlaynay dilaysay garaacaysa wax qabsatay raalli ahaanshahoodii ugu tageen iyadii u adeegeen mawaaqifteeda yidhaahdeen waanu aaminsanay oo innaga inagu culaadeyno inagu caayino qaar nagula dagaalamayno ugu tageen iyagoo weli aan ka noqono sidii u taageersan ayay dhibaatadani ku dhacaysaa marka adigu imika u khaayarayo signal u dirsanaya inaad ku nabadgelayso signalka xageed ka keentay aqalka ma jirto waxaad ogaataa raggii SNM ku biiray qaarkood baa ogaaday inaanay ku nabadgelayn raaligelinta iyo ogolaashaha inay sameeyaan waxa ay ka doonayso Soomaaliya beriga ay gumaadka watay ee either way inay dhimanayaan oo jacayl iyo mawaaqif ay kala mid yihiin SNM aan ugu iman ee naftooda kula soo baxsaday oo badan waliba aan yarayn ma garatay haddaad ku dawaqdo istilaahdo maxay Soomaaliya dembiga aynu ka galnay maynaga xun ma xumid dadka wadaaddu waxa jira imika cadsaam oo ku celceliya Soomaaliland waxay ku qanciyaan dadkay u sheegaan una arkay masaajidada dee anoo fadhiyaa intaasoo jeer laga yidhi dembi inagu aynu galnay bay yidhaahdaan marka qaarkood fusuq iyo dembi aynu galnay ciqaabtiisii aynu maraynay bay ahaydo ilaahay baa qixiyay dhibaatadii inagu salliday dembi baa laynaga goynayay aynu galnay dadkuna waxay yidhaahdaan dhalinyarada daalibo cilmiga iyo dadka caamada ee dhageysanaya wallahi waa runtood annaga waa lain markaasi waliba ugu hoos qariyaan
qabyaaladii iyo iskala qoqobkii umada Soomaaliyeed ayaa sabab u ahaa qabyaalad weyn soo aragnay kala googo iyo gobolo dhibaatada ay leedahay dibkuba inuu ino gaaray bay naga dhigan khald aynu Soomaaliya ka galnay marka imika aad u adeecayaan dhibaatadii in ku dhicinay bay xitaa ugu dhigan dadka iyagu diimeynaya walaadila aan ku dhaarshay shirroolka ay hadda dagaysateen oo fiirsateen cidsaamkan oo arki doontaan sida amaha Qur'aanku wuxuu sheegayaa Sheekh waxa jooga Haashim iyo dhawr jeer arintaa ka hadlay dad wanaagsan oo aan dambi gelin oo wanaaga awgood genocide-ka ku mutaystay ba Qur'aanka ku qoran taas oo meelo kuwi Fir'aawn genocide-ka u geystay kuwi asxaabul ukhdud qisadii caanka ahayd ee xadiith iyo suurada ku xusnayd Qur'aanka meelaha badan ka xusnayd kuwa kale oo dambiga ay galeenba inay wanaagsan yihiin ayaa hayd baan ku haynaa Qur'aanka Soomaa marka haddii xitaa akhrido sidana wax uga qoreen dadka gaalada ay genocide dadka soo jiita ee dhibaatadaasi ay gaadhaa dad xun ma aha bay ku leeyihiin inta badan dadka yaani wanaagsan baa dhibaatadaasi gaadhaa ee ama dad la dhaqan kale ama cafiska badan ama niyada wanaagsan gobolnimadani waxaan inuu sheegana dad kale ayaaba had iyo jeer halis u ah in dhibaatadaasi gaadhaaba lagu leeyahay marka uu cidsaam wuxuu dadayaa dambigii dadka laga galay kuwii dhibanaha ahaa buu leeyahay dambi baad gasheenay toobad keena SNMT aad bay u wacdiyaan waxay dhaadaan dowlad islaama laakiin xaakimku uu yara dulmi samaynayo waa afweyne iyo kuwii kale ayaad dumiseeno gaala iyo wax lamida u soo raacdeen marka dambiilayaal baa tiina SNMT intaad nooshiin ka toobad keena arintii wixii aad kharibteenna hagaajiya waa maxay ku celiya dadkan Soomaaliya gacanteedii Soomaaliya intaad xoreysan markaad Soomaaliya ku celisaan gacanta u gelisaan ayaa la idin ka toobad aqbalayaabay leeyin oo dambigaad samaysan aad iska mayraysaan wadaadaa jooga wadanka waxa uu sheegaya marka sad arkaysaa dadkii SNM oo gelti dareemayo mooday inay runta waxaas oo dambiyada ay galeen ilaa intooda badan waxa laga yaabaa in aanay diinta ugu aqoonin sida kan cidsaamkii u garanayo oo ay aaminsan yihiin islaan iyo wadaad kitaabkii furay oo ku eegaya dulmi weeye weyn mushkilada wadanka ka socda ma fahamtay waxaan dhacaya sheegi maayo kuwa Soomaaliyeen arag leh Soomaaliland ciidankeedu 15 sanadood uu laascaanood joogay dulmiga iyo tacadiga iyo cadaabta ay ku hayeen dadka reer laascaanood wad ooyaysa haddii ogaatabay ku leeyihiin dadkii burca joogay burco oo magaalada weyn ugu xigta laascaanooda ayay beenta u sheegayaan qof kale adduunka kale jooga marun bay u sheegayaan kuwaas bal ilaah baan ku dhaarshiyay maciidanka Soomaaliland ba cadaabay reer laascaanood iyo dowladooda iyaga ku sheegay reer laascaanood oo ku oranaya waanu lisaynay sida saca yaani dhaqaale iyo inaanu ka dhisanno wadankayaga ayaanu Soomaaliland u keenay laascaanood oo anaga ku haysanay soo ma jiraan marka idaacada ka hadlayaan kan cidsaam wuxuu beenta u sheegaya bal in qof iyo labi ay dagmaano waxaaga rumaystaan busley marka wanaag iyo diin iyo ilaahi iyo aakhira lama xasuusna right way dhageystaan marka dadka arrimahooda ogi reer laascaanood waxba tareen 4200 oo inaan oo u badan dadkii reer laascaanood kuwa kale meelaha kale ka yimidna ku jiraan ay xabad qaadatay oo ragii dagaalamay kamida magaaladii intii joogtayna way ka qaxday imikana baahi baa la isqalanaya nolol ima taalo habeen walba dambiya dhaca kufsi iyo dil iyo boob iyo silic baa ka jira laascaanood khamri xashiish aan cidina hay lahayn baa meesha yaala mustaqbalkeedana cid ugu ma jiro meesha uu ku dambaynayo waana la ugu jeho waa luhbaa in dagaalada ma dhici doonaan ilaahay baa yaqaan inta ku dhimanaysa wax burburi doona fidmada cidsaamkii wax ku lahaa ka shaqeeyay ma waxbay tareen dadka reer laascaanood soo waxbay yeelan waxba umay tareen iyagana Soomaaliland iyo dowladdeedina way hantaaqeen iyo dadkeedii oo reer laascaanood ka mid yahay ku cid kalena waxba may tarin marka iyagana waan wacdiyeynaa intaasoo hadala waxaan isku daba dhigay ninka la yiraahdo Shabeelow waxaan isleeyahay aftahan baanan ahayno
فرينتا هذا حوجيو بل وحكوك هب كابو وانتا سو حمد الله قفها ما مقرد وان مكسو علي سعيدو ان ارتوى محسن تمر خواد وان كاقم هالنقية ايناد انتانو تعباد قلسي ان انفرميشن كانتا لاغنا عاد انتا تسوك انتي ما شاء الله تبارك الله ان وحان الرجينية اك تدكو inta badan markay ku dhageysanayaan waxaan waxa laga yaabaa inay record ku sameeyaan oo waxa weeye hadda toole qaar ka hadraad iga soo bixi doonaan waana saar rajaynayo laakiin waxaan u baahanay say habluheen awl hore u hadli jireen inay hadlaan oo aanay joojinin waayo arintii ka dhalatay tasciid ba ka soo baxo arintii la qaatay oo iyagiiba de waxa weeyaan maanta luqadeen inay ku gudbinaya tayagu ku keenan oo ingiriis yahay oo u badnayn wadiga soo turjumay aanu aan kula qabaa dareenka ah aan waanan wax badan waan koogay aan nimanka culimadu sidaa u dhigaan aan diintana kuma jirto in loo dhigo sida aad sheegayso aan dadka waxan kamid ahay aad ugu fiirsaday culimada waliba aad u dhageystay waliba aad u raacay waliba jecelay inuu wax ka barto waliba aad u jecelay aan kamid ahaa waxyaalaha aan u fiirsaday aan ku ogaaday waxa kamid ah aan ما أها قفك هداد حتى الدين برايس هدادو عرقتين أتك أغلب بدسي إن نبي عليه الصلاة والسلام واحد لقوي لقونا دو قدبي أو هداية دي إلهي بالي علماء دو لفت الكودو إني قدبيانو بهن ما يحينا يسيدا نقول لغانو تدكي ودن كودي أي نعبيسيان أما أي كان لغانين الدنبي قالي دنبي نمينا قلنا علاس بان اسقدو القادني إلهينا وينو قرب استاقي يدون دورنين عاونين إن ما أنتين كحوك بدن إلاكي وحاك لدعسك كياني دادكم مرخين معيستان نولاشي على دان سعيدو anigu inta aan dareemay Soomaaliland ka jirta wax weey dadkeenii oo nolosha jaclaaday een mar walba geerida la iloobo oo magarnaysa dadka nolosha jaclaadaan een dhibaatooyada wax weey aad baa looga baqayo lama dhirido oo wadiga arkaya meel walba saad bin imika ku jirna hadaan imika inta soo wada eegto inta qolay furan ee ay Soomaalidu furteen waxa ku jira qaar ee Soomaaliland oo iyagu ku jira sidii ay dadkan u qaboojin lahaayeen ama ay uga dhigi lahaayeen war sida ma ahay dad wanaagsan baan ugu jira ana kamida way kan ana een wax weeyaan hanoo raacina waa koox yar dadka inta saw hadasha waa badan yiin saciido marka waxaan u baahanahay inagu inaynu asiibno wadankii een run ahaantiina marka la soo duuduubo waxaan waxay ku soo een biyashubanayaan in dhaqaale loo baahay waa marka aad runta eegto saciido een ku weenan imika afartay la dhaqaajiyay aad ino dhiba dhaqaale la galiya iska ma shaqeeyaan markay ugu yartay waxa la sameeyaa aan hal milyan oo follower la sameeyay si YouTube ka wax uga soo dhacaan waa markay ugu yartay Saciido marka aan Saciido aan lacagti wadanka lagu xoreeyay qurbo joogta keentay aan inaga dulca joognaa biil lagu wada siin jiray dadka oo caruurta qaar kood lagu soo koriyay marka runta laga hadlay weeye marka Soomaaliland dalka imika jooga waan ogaa Saciido talana ma ogola ku weynan qurbaha u badan aan inay wax bixiyaan wax weeyaan cidsan bi wada aamino waxa ku leeyahay waa dambiyo in aan qayb qaato ma aha halka dadka kale wasabiyo 300 kun oo qof ku jiraan oo qof walba wax weeyaan laga gadhigay magarnaysa ayaan muxuu ha maalda tiray inuu bixiyo 100 dollar oo markuu jeeg saw yimaado account kaarkiisa baba la hayaa waa laga jiray already automatically baa loogala baxay marka daaynu diyaar garowno ama aynu inta badan ugu wax jiraada een waa mar marka aan yaacni wax weeyaan aan aad iyo aad u yarxana qof hadana wax jiraada dadkan baa waxa gaarsiiyay dadka shaqeeyay waxaan u baahantay intii isku magaalo joogtaba in runta Saciido sidana kala intaan meel loo wada fariisto guriyaha ku weey metelan guriyaha oo kala intaan is xasuumo wax la wada cuno la is wareysto la wada fariisto een wax laga wada tashado qof uu arko in talada isaga lafsikiisa wax laga uu kale yahay aanu wax ka sheego aanu saasaan u arkaa waana muhiimada koobaad weeye wadankeena waxaan u baahanay inagu inaynu sameyno kuwa TV-ga maamula metelan kuwa nimiga TV-yada la soo siiyay loo furay oo kale lacagta sirdoonka Soomaaliya bixiyeen ay nagu badan ee waxa weey lacagta la siiyay hebel hebel aanu garanayno een iyaga kuwaasi loola dagaalaman lahaa baan u baahanay ee dawladdu markay la dagaalanto waadiga arko buuq baa lagu furay hebel bay la dagaalamaysaa balay laakiin inaga muwaadiniinta marka aynu la dagaalano dawladdu waxba inaga ma qaadayso way muwaadinku markuu la dagaalamo uu arko midkii inuu qald yahay taa waxba laga ma qaadi karayo metelan ka yaray soo baxay wax weey warka qaldan een warka qaldan gudbinayo kale hadii la helin la mid darbaxa dhigta kaga dhufto oo yiraahdo erdo waxana sheegaysa waa qalad ninki shalay dadka laayiba waxaad la leedahay een sidan waa sidan u aha demay dhacdeen ba Saciido tanay marka waxaan u baahanay in dadku kala meermaan oo madax iyo mitalayaasho oo inta gudbinaysa fikirka iyo dadkii qaadanay dadka qaadanaya waa kuwa inta badan TV-yada waa inaynu yeelnaa at least ugu yaraan
شن تي في أو من هالمليون نوع إنه فلو قريني أو شقية قضية دن إياه وغيران لبقفة هدى وبدأ تيجي تيبا من هالمليون تين وقاعسين إنه ونا إنه كشقيني هالمليون كونا كان ترى الله سو مالي واحد سميسا هلك لبدا مليون بك هلك مليون بخلان نقول إستا قف كي هوش هذا قدبي وعي وحيلها إنه قاعد يسعيده وحقيقة نشون تنا إنه قاعد وحكم إذا وأخو قصبي إنه ماذا قارقود وعيه أكون هذا للسمية لفت الكودة والله معمولية ما نكري عشان بقول أخونا قف قارن قانون إستعدي أنا مشروعية ده جوا وضعنا عن القوانين مرحى ثاني سعيد وخضر and فيصل رابله يوكو وانت هنا أديكي هنا أكو فلان ومعلوم بموضوعية ده سيدنا إنه قد قال مكرنا هل كان ينوي تدخل بيني كرنا لكن وحشرة قارينا كأكان إلا ينوي هلا دقاله هي إلا ينوي هلا ضد كني أكون سمع لنا ده كده وحرير وات ده مليون يستد مليون حوالي شيء ما هل مليون هو حلوين إذا نفتينا إنه قصة مثلا السوشيال ميديا سكو حلو عرنت هلا قشط كيو ومعلوم به الله قاله waa weeyaan magaalo walba loo galo markaynu sameeyno kaynu rabno aynu falogreyno waliba inaga aynu maamulno waa siyaabaha loo la dagaalami karo culimada markay noqotana waxay leenahay ilaahay ka cabsada diinta dadka u dhiga waa dhaqaaleysateen ilaahay baa lacagtiin siiyay wadankiiniga maamula een waanu ognay in siyaasada ka mid tihiin waanu ognay inaad faraha meel walba kula jirtaan laakiin ilaahay uga cabsada waayo waa adduunyo idinka shalay toore nagu wacdiyay jiray inaanu waxa weeyaan aakhara u shaqeysano markaanu shaqeysanayna wadankiina loo doomaro wadanki loo dhiibo inaki yeelimeen way aanu kaanu soo shaqeysanayna maanta anaga badbaadinayna een diintana waa la wada bartay meel walba diintu taala internetka ku jira een amalkana waxa weyn in walba wuxuu shaqeysto een uu buuleeyay nabiga sallallahu alayhi wasallam sheekada sallam qof walba wuxuu shaqeysto leey inna sa'yakum la shatta fa amma man a'da wa taqa wastadaq bi husna ilahi bayr wa ayda quraan yani een geeri bal soo een rasuulka la soo garamariyay markaas rasuulka alayhi sallam wuxuu qof walba markuu ka hadlo yiri ahlo janno markaas uu yiri een waa dad umar khaati furteen marka qof walba wuxuu shaqeystaa adduunka laftirkiisa lagu sii ogaan kara inaad ahlo jannata iyo inaad naar galaysid waayo dadkan laftirkoodu waa mar khaati ilaahay u dhigay adduunka marka een anigu waxaan aaminsanahay siiciido arintan waa muhiim waliba si fiican oo muhiimadaad u hadasha een garab badan waad u baahantahay adiga iyo inta wadaba marka anigu waxaan aaminsanahay inaynu hadal iyo dhaqaale iyo gacan wax laga qabto oo serious laga noqdo oo arinta magaranaysa loola dagaalamo adawguna dhinac walba way isku dayayaan inay nagala dagaalamaan marka aad baa ku salaamaya ku socda waxaan siinayna Ismaaciil shabalo ma santay salaamu alaykum dhamaantiin waan salaamaya een walaal shee gaar aan waxaan doonayaa inaan u salaamo Saciid iyo Adna oo halkan ku jirtay hablaha kale een wax xusta si fiican wax xusta markii horeysan Twitter ka soo galay anigu maqiiqan baan soo special soo galay jiray moogtay marka wax badan aan fahamsanayn oo mad garanaysa wax badan ee cilmi badan iga maqan yahay ayaa short period of time intan degaysanay wax badan baan ka faa'iiday marka horta taa waxaan doonayaa inaan idinka personally aad idinku mahad celiyo absolute leadership aad tihiin wallahi waxaad tihiin dad ku dayasho mudan marka aad baan ugu farxay markaan dad badan oo saas halkan uga bartay rajo badan bay leenahay takaliyan niyo in ka codsan laa waxa weeyaan in information kan wuxuu baahan la keydiyo amba in isagoo qoraala duuban si walba in loo keydiyo that's step number one taasina wax kasoon aanu ka qaban karno aanu ka qabanna oo action ma garanaysa taasina ku raacsanahay tii arrinkii labaad ee shabeel uu ka hadlay yeah head global school to go si walba la sameeyo that's a network imaka dadkeenu waxa jira in maxayday in magaciisa sharmaarko midan kumanaan sharmaarka jira kumanaan adnaa lagu jira kumanaan siid baan ugu dhex jira kumanaan yani dad badan baa jira active oo u jeeda fiican la wadaniina laakiin dadkaasi waxa u baahan la isku xiro yani isku xiritaankii markii dadka la isku xiro ayaa in my opinion ay mad garanaysa ka qowd banaana ya more impact yeelanaysa waxay sameeyaan oo markaana wax la isla qaban kara sida uu sheegayo haday noqoto social media si walba haday noqoto meelaha ugu badan ee dagaal ka socda waxa weeyaan waa online weeyaan waa information weeyaan waa propaganda so marka ta aad baan ku raacsanahay shabeel arinka laakiin dadku waxay baahan yihiin isku xiro marka taas ma aanu ku darsan lahayn ta aad baan u mahadsantiin waqtigiina assalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سعيدة وحن خلاص فيلي هذا سبيس كوارت مدبذ إنه وفرة تذكرنا يبي كي سوى قرار قاتينه دير لنا وفرت ساك سانو جهي مركع يعني أرنت الماشة كقرنا وأرن علوس وشين ده إذا إنك كوع اللي سمر لبعض ما دام تدعو السبساقرة حداد وقت وهي الكرسة إن الدوع ديسه أنا دو يرشح لحظان هرت مرخورة كارا جيني خصا نيو فرينتي وين نغا غودبتي ان بدن بينو كوعلل انو ونرنتا سبيس كنا وان سو خريا ديلا هايدادو ماركا نينكا وركا اي وو قورنتا هاينا تي وخان ليهاي دانييركو صعبدي سوبيي كغا درغا هوغان ادا نوغو ريني هديلا لا دو وركو انو نون خدوبا كاينا وعي جلنتنا السماه فعل كنا كودر دي وين تشيران ليرو اريمها ودو هديات contribution kaaga de la kaashanayso wad u baahan tahay magarat inaad la xireedo ma aha inaan waxba la sameeyna dadaal socda so you can join those efforts and intee nan kalana hadii la hayraado Ismaaciil miyuu hadlo hortaysoo hawana la sidoona la ma way Thank you. Intana kalana wayno hadii la raawan sameeyna laakin qofku markuu fahmo waxa socda iyo waxa ay tahay in laga yeelo ayuunyo ficilkiisa hadalkiisuba faa'iido dhalaya ma garatay. Laakin unfortunately shabeelo Soomaaliland isku wareeg isweesida dhageyso intaanu ka taamila qaado. arintii iyagoon aad u fahmin bay ay wada barbar marayaano hawlo aad moodaysaa inaynu ku sii magaranaysaa halaagmeyno umbaynu wada wadnaayo wada riixaynaa wana daalay waxayna tarayana uma badna waxa la sheegayo waxaan la wadaa marka sidaa in tacabkeenu u khasaaro de ragii shaqaysanayay lug bay ku leeyeen iyaga gacan oo macharaheenu luma oo tamarteenu energy-geenu khasaaro way qaybay ku leeyihiin ninka la yiraahdo Geeldon farriintii uu geeyay reer badan iyo boosaasi iyo kuwaas waxay ahayd wuxuu ku arkay dhalinyaro joogta Twitter-ka oo wuxuu ogaa inaanay fahamsanayn reer Soomaaliland fahmay buu arkay marka cabsiba ay gashay buu waan soo qararay 10 kun baan ka soo qararay mail dadka caynkaasan soo arko halis bad ku jirtaan wali go'du waxaanu ka ilaalinaynaa inay qalinka iyo warqada isla helaan kuwa yar yar oo isla helayaan arkay buu imko halistaas ay muuqato rasaasta iyo ciidanka iyo ma waxaan ka baqayaan buunka islay marka inay inaga il horeeyeen oo arimaha iyagu hore u fahmeen wad garanaysa imka dad u fiirsato ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yiraahdo Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Faisal Roble iyo Faarax Macalin waxay dhisayaan nin waliba blok buu saarayaa Cabdi Nasir Soole kale halkan jooga ku qaadkan diidaa yiraahdo wax wada kulligoodu nin waliba xabad jaajuuru saarayaa arrin ay ka midaysan yihiin inay wada yaqaanaan bay dhisayaan waa key session in maarkan oo genocide ka iyo balki kale inu sheegney dehumanization iyo genocide waxay dhisayaan narrative ah waxa jira dad la yiraahdo ummad Soomaaliyeed oo meelo badan oo dunida joogta koox halis ku ah jiritaankooda iyo mustaqbalkooda wargaxisnimana abuurta jiritaankooda wadan iyo dowladnimana burburinaysa ayaa ku soo socota waa inay kooxda iska celiyaan u dabar gooyaan ummada Soomaaliyeed kan la dabar gooynaya waa adiga ay leeyin dambigaas wada sida tooska uma sheegayaan si cilmiyeysan iyo qaanaan oo accusation in maayir rabi u dhisayaan atada aragtay waxay qorayaan sawirada ay keenayaan way xulanayaan
waati haba isaguna beenta intan leeg muxuu hebel waan aqoonyahan oo Soomaaliyeed oo muslim oo wixii de xaqligaaga la galiyay oo dhanba ku soo hormaraya muxuu waxan u sameynaya waa muraafaqnimo weesay leeyaan qabyaalad ba haysa waxa saynu dadeedna oranayna waxa soo dhan ma hayo arintan ay wadaan shaqo iyo qanaan ayay wadaan waxay dhisayaan in ay dhacdo in dad tira badan leh iyo dawladda iyo nidaamiyo kala duwan awoodeeda isticmaalaya kareesha Isxaaq dhagta dhiiga loo daro ayay diyaarinayaan imika ku mashquulsan yihiin inta badanna aad uma fahamsana dadka khatartaas ku soo socota waxa ka qabashay leedahay imika intaana qiimo badan inagu tagin hadhow imika wax ka qabasho leedahay wax ka qabashadii baynu isku fahmi laanahay oo mar alla marka la yiraahdo arintaas ay jirtay wax laga qabsan bay dadku wada dhawaaqayaan qof dhinaca u arriya qof wax sheegaya buuq baynu isku wada furaynaa waa la daalayaa oo markaas baa la oranayaa hadaba salka inoo dhiga waa inagan dawaqnay yaa marka arintaas aan shabeel u baahan meeqab dhammaantiin wa maatintiin haddii aad inoo furtaan space kale oo day noogu yadhaanna waan idinla sii joogi doonaa una anigu haddii la hera waqti helo haddii kalena waan ku raaga space kan waan soo xidhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.